السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لهي أنا ديات كجعلة ما شاء الله وين السلامي دمنتي وحال الله يا هاي مالي وناكسن هبي وناكسن ظهر وناكسن عصر وناكسن مغرب وناكسن وحال الله يا هاي أدبان إذن سلام يا إن شاء الله مركو ورا دايق وعصوب تاي سبسكرايب سارة قم بليل كتاوسي وحول بو عصوب ونصوب وضا وهيشان إن شاء الله ما شاء الله الماس بانتم حينو وضا أرتو مركو ورا أسكسو دعينو انت حنوص إلها عافيو انت عافي ماك قبطنا عمر ديري عبادة سن إلهي هسيو انت لمت إلهي هون حارستو انت أولا لأنت لإلهي أولاد صالحين هسيو أنا قل أولاد دين إلهي صالحين هنو بديغو وحايد الله يهي ولا لهي شرفت له ما شاء الله أدي أتكو جعل هاي وانكيها لي كومنتياشي نقو روح ببضن ما شاء الله إنا بعادي هين وواكم هاد سنتهين جزاك الله خيرنا إذن الله يهي سيدة وناكسن نايسو دير قلسين بكوس دير قلن تاشال سو قلنا يوحي هاد دير قلن كسعوتي قبضها عن جعل هاي iga soo codsaday in badan oo dhahayno maalmaas dhirgelintaadii ma hayne maalmahan se wax wada waan idinka soo jawaabay insha Allah weyna socon doonta qaybteeda labaadna waatana waxa idin leeyahay walaalahay sharafta insha Allah kuulista gabdhaha Soomaaliyeed hooyooyinka gabdhaha quruxda badan ee gabdhaha ah wali dhamaan tiim ba inta guur la'aantan guur xalaal leh u sahlan insha Allah waxa idin leeyahay kuulista farxadna igu noolaada insha Allah sida aan u jeclahay inaan farxad ku noolaado qaybteeda labaad waatana ma sha Allah laba gabdhoodna meeshaan waxaan ka siinayaa jawaab oo ayagana su'aashooda number 1 goor waxay tiri maalmahan kor oo sii socotaa waa ciyiil oo sii socotaa maya ma ciyiilni ma ka caadi igu imaa tuujigayga ka dareemay kameradooda waa ma fahantin fartuni Cabdiqaadir karanta kameradooda waa yani mi kameradooda waxay ciyiilna yani ma ciyiilni ma fahantin caadi aan normal ahay hilibkaygi iyo isleyhi iyo dirkii ma fahantay malihi wax ayil ah ma sha Allah sida oo kameradanka arkayseen oo bilaarna ana miska naxaas ka cabsoodaa ma fahantay laakiin waxa uu kam jiraan waliga kameraha aaminin kalkan hadda saa arkaysaa taa aaminin ana buule waxba aaminina kamera lama aamino number 1 number 2 gabadha kalteed waaba la qaybe ha waxay tiri maamada way dhibtay balaay ilaah ku ridmay dad ma qaan ula ma hayaa war ilaahay ma ka xusuusta aan ku hawaaray mugu cafsa iga tahay wax soo saar arkayay waa mahadsanta baayo ilaahay balaay nagu marid adna ilaahay kugu marid ana ilaahay miigu rido inta muslim ilaahay mugu rido ah xoolo ma ka dhicin inta muslim ilaahay mugu rido ma fahanta buliga balaay qofku ma lagu tilmaamo inta xana ma lagu noqdo xoolo ma ka dhicin dambi ma ka gelin maxaa walaalay macaanay qeer leh ku sii horta aniga maxaa dhig jiray waxa uu ku maqawala sheeta okay aan gudagalno aan ka soo waxa soo dhanta ka soo gudubno aan u gudubno insha Allah okay horta maxaan dhigi jiray dhirigelinta ay go'dsteen way socon doonta dhagaha la idinka xanuun ma baantay gabdhaha dhahay tan ka helayna shaambada section 3 ninki garanayo section 3 markay aadin ee foosta guriga gaaban oo ku dhigan marka la laamin rabtiin koonaha guriga beeshimaha iyo ukunta iyo qashinka lagu xirgado oo Itoobiyaankana saalumada ku leeyihiin iyo studioyasha oo jidka gacantaada bidixda ka qabanay marka dhinaca isliika tagtid oo section 3 tagtid loo qaado koowaad marka saa u gashiin gurigaas ukunta iyo beeshimaha adii oo waxo dhan lagu gado Itoobiyaanana kor saaloon iyo waxa ku leeyihiin studioyal kaasa fulisin festivalogis marka gurigi markii adii saan loo galo saana loo soo jeesana dhinaca jidka gacantaada midig dukaanka waa u soo saana ku yahaybo darishad leesa uga furan sasa ku fahmaysin ama waa weydiinaysin dadka weydiinaysin hadii aad garaneen si loo qaso marka ka gadanaysaa waxa leedahay waxa ii kala sheegtaa shaambada waxay leedahay saddex qayb afar qayb amal oo isku daro marka waxa leedahay ten number 1 eh ten number 2 eh saasa leeda saasi ku kala sheegay geesa oo kala xirane soo gees marka u kala xiritid marka aad tagtid waxa sameeyneysa biyaha marka ku shubtid camal inta hore aad kaaneyso shaambada laga bilaabo waa la qasaa waa walaaqay waa walaaqay waa walaaqay marka isoo qabato waxa ku dareysa kalarkii oo kalareynayay iyo carfisadii iyo alaab kale oo xajirta ayadan oo madow sidii dhiiq dhiiq camal ka dhigto waa ku dareysa saas waaye gabdhaha taas oo isoo weydiinayeen maasha Allah wala adamaa maasha Allah wala adamaayay adanka dirta saydka kala jir sorry okay markaan waxa idin leeyahay marka qof walba oo guul gaaray horta guusha adeeka go'da
inaad gaarto directed because qofka bilaadanka qof adduunka cadow lahayn ma bajirto soo max qof walba cadow uu leeyahay naftaada laftirkeeda ba cadow kugu ee marmar ma fahanta oo cajis kugu rideyso oo xanuun kugu rideyso soo cadow walba aad leedahay waxaa la rabaa inaad ka wasa xanuunato inaad dhag u dhigin ma fahanta cadowgaada waxaa looga guuleystaa in horta weligaa maaragta aad qof oo adiga aad u haysatid waxaa jiro inuu yahay maxaa dhihi jiray saaxiibkaada dhabtee ama qof oo waxaa dhici karto aa ku kalsoon tahay laakiin adiga ma ogid waxa kugu dhacaayo wax walbo aad sameynaysid bini-aadanka ilaa hooyada aabbaha may dhalaan horta qof qofka kale noloshiisa ku faraxsan waabale waayo mafahanteen marka waxaan idin leeyahay qof walbo markuu maxaa dhihi jiray tilaabo qaadaayo wuxuu yeelna cadow fara badan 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 aa yeelle soo cadowga aa yeeltid waxaa la rabaa inaad karti leedahay aa ka wasxaluulin kartid wax kastoo kugu dhaco waxaa arkaysaa qof hadda maalmaas oo kale iska dhe ama qof kale iska dhebo yacni ani maaha inaa haya waa tusaalan kaaga soo qaadaya oo qof walboo bili aadan adduunkan joogo waa faraxsan oo qoslaya laakiin gudaha ka gubanaa ma fahanteen gudaha dab uu shidan yahay marka qof walba waa saas qof adduunkaanay ta aa cadow laheen mise dhib meel ka haysanay malahan bili aadan kastaba wuu leeyahay cadow naftiisa maxaa dhihi jiray duulaan ku ah ama qof maxaa dhihi jiray ku dhibaayaba oo nafta yacni adi horumarkaada dhibaayo mise adi waxaa sameynaysid mise maanta haddii oo gurigaada oo quruxsan mise hagaajisan lagu arko dad waxaa jirto caloosh ka gubanaayo ma fahanteen oo xanuun dareemaya jirto laakiin adi aada dareemaynin oo adi aada ogeyn soomaaliyaana u nahay taas ma fahanteen laakiin waxaa lagaa rabaa adi inaa karti leedahay ya inaa is aada adkaysid in aa wax kasta adduunka aan la kulantid waxaa la rabaa in aa noqotid maxaa la dhihi jiray ninkaa iga qusishinaya ma fahanteen marka waxaa idin leeyahay guul walba aa gaarisid waxaa ku tashataa garbasaar waxaa usoo saartay mise ijaab usoo xiratay in aa adiga naftaada aa meel ka soo saari kartid because walaa beem idin sheegaya ani saaxiib ma lihi saaxiib ma la yeesho ama yeela ama yeelna adig ku qanacsanaa hadii rabtid ma fahanteen marka saaxiib iska ilaali yiriga saaxiibadu waa dhib badan yihiin qofka ma ogaan kartid inuu adi uur wuxuu maxaa la afka lee xugmin kartaa uur maa xugmin kartaa maya marka waxaa jirta talooyin waxaa jirtaa oo guushaada kaa reebaya mise waxyaalo badan kuu diidaya jirtaa ma fahanteen soo ani waxaa idin dhihi lahaa haddaa rabto inaad guul gaartid naftaada adi keligaa la sheekayso wixii kugu xun wixii kugu san adiba qof weynaataa ma fahanteen waa ogaan kartaa waxaa tahay iyo wax kaleo waa is ogaan kartaa isla sheekayso naftaada adiga mar walbaba waxaa iska dhaadhacsiisaa in aad tahay qof karti leh oo shaqaysan karo mise guul gaari karo waxay ahaataba shaqo keli ma ahan guul kastoo naftaada aa ka gaari kartid haddii maanta hataa ay kugu dhacaan dhib inaad xalisan kartid aa la rabaa keligaa ma fahanta aad xalin kartid waxaa la rabaa inaa adiga aad meel iska soo saari kartid ma fahanta marka waxaa idin leeyahay guul walboo la gaaro qofka asaa isgaarsiin karo wax walbaba aad tahay ma fahanteen shalay meeshaa fadhida haddaa maanta aad maxaa dhihi jiray aa isdhiirigeliso oo adi naftaada u sheekayso waxaa naftaan sheekale u baahan tahay ma fahanteen beenaad iska dhaadhacsiiyaa marka beentaas naftaada iyada beenta ay kuu sheegayso adi laftarkaada been kale u sheeg waxaada ahayn iska dhig ma fahanteen meelaada joogin darajo aada lehnaa la isgaarsiiyaa marka inaad isku kalsoonaato oo adi aad naftaada aa iska celin kartid waxyaalaha ay kutuseyso because waxyaalo badan oo nafta waxaa jirta ay kaa sheekeynayso ay ku tuseyso oo ay kuleeda saan waaye saan ma fiicno saan waaye saan ma fiicno qofka waxaa fiican inuu go-aan leeyahay go-aankaada hal meelaa ku go-o weligaa qof walboo bili aadan waxaa ogaataa inuu afka ka qoslaayay uu wejiga bis ka faraxsan yahay laakiinse uu gudaha ka guwanaayo marka qof kasta asaa brobleemkiisa xalisan karo qof walba isagaa waxa uu aheen iska dhigi karo ma fahantay marka haddii maanta tirshada adduunka aan iska dhigaanay xabadda adduunka waa noqonaa ya waxaana ogaataa guul marta inaad gaarto weligaa qofkaana maxaa dhihi jiray iga sarreeyay iyo qofkaana sale marka inta aa ku dawdaalaysa isleda qofkan uu kaa sarreeya mise qofkan marka adduunka qof qof ka sarreeya ma lahan qof qof ka aqli badan ma lahan ma fahanteen laakiin qofkan aa arkaysid oo kaa horeeyo wuxuu ku gaaray kartidaas kartidiisa iyo inuu maxaa dhihi jiray asaga go-aan uu qaatay marka waxaa idin dhihi lahaa go-aanka dhinkiinu ka go-aa markasta naftaada ku kalsoonaa cadowga geesahaada kaa jirana waxaa la rabaa inaa adoo u dhoola cadaynaysid aa ayarka dhex siiyeytid ma fahanteen
نفول بعد ويلاد هران كوشيوان اللي كوو العلنا مركا عدو قاد أدو درين سينين أدو إيس كوفة هنسنين قادن تاو لقوتا قصلك ومدر أم يقول قولا سي وضا صعطو مو وضا فرح سنو أي وضا قصلي سنو مركو حان الله هاي إن شاء الله إلهي دنقل الله قرب قلو لا صوماليات مموينك كل وحان الله هاي قاتو مد إلهي نوتو سيو تذكر أدون قدوم وأدون كو صوض هلاوي ركيها لك صوض التقي ما بانتين أدون لسلا وضني كنا يا صوب بحي أدون أم حال لي جري حجابي لك صوت لك صوت قرب سارين يا صوب بحي ما بانتين مرك الشرطة دي لها دنا عنا قمريو إن وحيا لب بدن وأرك تنشو شو الميديا وحكي صعدة خلاصات بدن حكي صعدة خلاصات بدن بدن باك صعدة ما بانتين مرك ولي قادتها كم مشغولين ضم تاع ذا كبوضو مرك أنا جانا قاتم ذي لها نتو أنا توسيو كوي في النوب لها ما أنا قاعد يقول أسك صوت دعينه شو شو الميديا جاوري راك ترتي مقومت كام ذو أنا قصوتك نادي كان يقصو دعي ميل أدر كده لا حكا هاي هاي عند شرركم صار اكتها عاكو صو اكتها ودينا راسيت سو مرسي عندها كركود راسيت أسو مرسي كتب بحوده مركز سي ما مضوا عن قصة ما قاعد مشي جاي هذا قصتهم وضت إنه أكيدان هم ولا إنه قصتهم أنا صاحرة تاس ناس كفتهم وعي قاتوا مد إلها نصوبي قفل بقل بيجيس يوناجس يشرفتيس أصلك الطالين كرو مفهمتين لكن الدون قدون كان صعدو يجاورير كان صعدو يوم ده وضني كنس يوم ده نيت محل يجري بود بود لك قال وحول بو يا قف وين توحش تنق نق نق مصوري كره على الله وعلى السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو عيد السلام يا قاتم ذي إلهي نصو بجد قطاس إلهي توسيو لكن ما موين ووين أو ما المان تيك توك أنت موزك شتان سان سان سكسينا يا سكح شاد إلهي كعب صادا ورهدي موزك تأذو كجرت نفط كارع بكورن أنت كبحه يا موزك